wargeyska caanka ee dibbidhanti ee ka soo baxa dalkaasi ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday isla markaana soo qoray qaraar uu ku saabsanaa wasiirka difaaca ee dalkaasi UK safarkii uu ku yimid dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona tilmaamay inuu qoraalkani ka soo baxay jirrid ka soo baxda afka wasaaradda difaaca ee dalkaasi ingiriiska taasi oo sheegtay in qorshaha safarkii wasiir Geoffrey Wilson wasiirka difaaca ee dalkaasi UK uu ahaa inuu booqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isaguna kulan la qaadan lahaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya maxamed cabdulla farmaajo waxaana ay jiradani sheegtay in ay wicisay caydhintii amaba eerintii safiirkii qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya Nicholas Hyson iyo weliba xariga Mukhtar Raabow sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalkaasi in ay ka mid ahayn amaba ay soo jiidatay codsiyadii ay Soomaaliland u gudbisatay qaramada midoobay iyo weliba beesha caalamka kaasi ay ku doorbidaysay amaba ay ku dooranaysay ayna ku dalbanaysay in safiirkii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya si degdeg ah loogu soo celiyo waxaana wasiir Geoffrey Wilson wasiirka difaaca ee dalkaasi UK uu soo cagadhigtay isla markaana uu si kadiisa ku yimid Soomaaliland 6 January 2019 isagoona kulankii ugu horeeyay la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda waxaana Soomaaliland ay ka faa'iidaysatay fursadihii kala duwanaa ee beesha caalamka ka soo ifbaxay isla markaasina soo jiidatay indhaha caalamka ee ahayd erintii Nicholas Hayes dhanjirii qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya haddaba safarkani wasiir Geoffrey Wilson wasiirka difaaca ee dalkaasi UK yimid Soomaaliland ayaa waxa ay soo jiidatay dhabadan oo caalamka isla markaana daneeyal badan oo arrimaha Soomaaliland daneeya laga dhigay qaybo ka mid ah wadamada caalamka geesta kale dowladda Soomaaliya ayaa 10 January ee sanadkani go'aan ka soo saartay safiirkii qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya Nicholas Hyson saacado kadib markii uu soo saaray warqad uu ku dalbanayay in sharaxaad laga bixiyo dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo weliba xariga Mukhtar Raab kaasi oo u diray wasiirka amniga ee Soomaaliya kadib warqadaasi uu diray safiirku amaba danjiruhu waxaa ka dambeysay warse xaafadeed ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya taasi oo ahay in gabi ahaanba shaqadii laga joojiyay isla markaasina dalka laga caydhiyay Nicholas Hyson danjirihii qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya haddaba arrintani erinta danjiraha oo ay beesha caalamku si weyn uga hadashay ayaa waxa ay fursad u noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo iyadana codsiyo badan u gudbisay beesha caalamka iyo weliba qaramada midoobay iyadoona ay ku aadineyd in ay gabi ahaanba safaaradda danjire Nicholas Hyson la keeno Soomaaliland gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa muddo ka hor ayay ahayd markii ay danjiraha qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya Nicholas Hyson iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ay kulan ku wada qaateen qasriga madaxtooyada Soomaaliland taasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliland iyo weliba sidii ay Soomaaliland u hilleed madax banaanideeda haddaba arrintani ayaa waxa ay ku imanaysaa iyadoo ay Soomaaliland indho badan oo beesha caalamka ay eegayeen iyo weliba Soomaaliland oo ilaa iyo inkii ay xornimadeeda qaadatay u taagnay sidii ay u heli lahayd madax banaanideeda haddaba mas-uuliyiintii kala duwanayd ee Soomaaliland soo martay ayaa mid walba waxa u tafaxaytay isla markaasina uu gul ka soo hoyay sidii madax banaanida Soomaaliland uu meel ugu soo hoobsan lahaa tanina waxay noqonaysaa fursad u timid Soomaaliland in Turkic in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration any eruption of hostilities in the short term and a long term solution for that conflict and we of course would also have discussed relations with Somalia the discussions were candid frank and have been very useful Thank you very much.